waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegeystayaal, af Soomaaliga iyo taariikhdiisa dhow dadka danaya siday u warhayaan. Boqolkii sana ee u dambeysay waxaa ku soo kordhay ereyo fara badan oo ka soo galay dadyowga deriska leeyahay, socotada, ganacsatada badaha isaga talowda, iyo maamuladii gumaysiga howlwadeennadii u shaqayn jiray, kuwaasoo u qaybsama qaar si ku talagal ah afka loogu soo biiriyey iyo qaar si sibiq ah ku soo galay. Kuwa sida ku talagalka ah afka kaga midka noqday waxaa badanaa abuurkooda lahaa hay-addii ay dowladda Soomaalidu taageeri jirtay ee guddiga af Soomaaliga loo yaqiin, iyo wasaaraddii waxbarashada xafiiskeedii manaahijta ee xukuumadihii xilligii kacaanka. Si kastaba ha ahaatee, ereyadaas dhowaan soo galka ah qaar ka mid ah ayaa baryahan si aan hagaagsanayn loogu dhawaaqaa, markaas baa waxaa ka luma macnihii inay xambaaraan darteed loo abuuray. Haddaba tusaale u soo qaato ereyadaas qaar ka mid ah oo warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha in badan aynu ka maqalo. Hilaada marhaatan gu'iyo dheeraad laga joogo ayaa baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa fadhiyadiisii dib ugu soo laabtay. Dabadeedna goor duhura ayaa waxaan dhegta u dhigay weriye dhacdadaa tabinaya oo leh, madaxweynuhu wuxuu maanta si rasmi ah magaalada Xamar uga furay kala fadhigii sanaad u fiirso kala fadhigii sanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa haddaba ugu hakaday ee weriyuhu ku qaldanaa? Wax kale ma ahee, waa ereyga kala fadhi oo aad uga duwan kii uu u dan lahaa. Marka hore, ereyga uu weriyuhu u jeeday kala fadhi ma ahee, waa kalfadhi, wuxuuna ka mid yahay ereyada af Soomaaliga dhowaan soo galka ku ah ee 1970-nadii sida urakaca ah loogu soo biiriyey. Waayadaas oo maamulkii dowladda iyo waxbarashadaba la soomaaliyeynayay ayaa loo baahday erey u dhigma session, oo afka qaraad ku ah fadhi waqti qeexan ku muddaysan dad ay hawli ka dhexaysaana ay ku kulmaan. Dabadeed, af Soomaaligii la yaqiin markii inta laga doondoonay haddiiba laga soo heli waayey ayaa la tumay erey cusub oo macno ahaan kaa shisheeyaha dabooli kara, halkaasoo ereyga kalfadhi uu ka dhashay. Marka labaad, kalfadhi wuxuu ka kooban yahay kal iyo fadhi oo ah laba erey oo la isku kabay. Fadhise waa la wada yaqaana ereyga kal aan laqbeeyo, si dhalinyarada warbaahintu ay u ogaato halka uu ku isir leeyahay. Runtii ma aha erey macno qura xambaarsan, maxaa yeelay ugu yaraan shan ayuu af Soomaaliga ku leeyahay. Maantase midka aan u jeedaa wuxuu ku sal leeyahay hiddaha reer guuraaga Soomaalida qayb ka mid ah oo ah xoolo waraabsiga. Sida la og yahay, jiilaalka muggay tahay waxaa kala fogaada dhulka daaqu ku haro ee xooluhu ku soo barbixi karaan iyo ceelasha hadday oomaan loo aroorsado. Markaas bay barteen ariga, lo'da iyo geela muddada ugu dheer ee mid waliba uu biyaha ka qabi karo. Geelu 30 ayuu ka qabi karaa, oo waa sababaha loo jecel yahay middood. Marka ay shubayaan, waa tii ay geeltiruhu ugu heesi jireen, 30 inaad qadi, sool inaad tegi, oo sidii noqon saa biyaha ku cab. Arigu haddii uusan dhacaranayn isna 5-7 maalmood ayuu biyaha moogan karaa.
lo'du saddex ka badan kaalin eel kama maqnaan karto oo waa sababaha ay dhaqashadeeda u naceb yihiin middood. Hawsha aroorkeeda iyo sugideedu waa wax dhib badano inay aadan tahay oo ballidu u waran tahay mooye aan laga nasan karin. Sheekase sheeko ayay keentahay. Waxaa la yidhi beri baa cidl oleeya ay daraca qoob culusi ku soo gashay. Waa sida ahaan jirtay odaygii reerka lahaa ayaa hawshii aroorinta, tii shubista, tii fulinta xoolaha iyo tii dhaankaba wuxuu u qaybiyey dhowr barbaaro uu dhalay, markaasna wada tabargal ahaa. Midba kal iyo maalin la yaqaan ayuu ku aadiyey. Diraacdii markay dheeraatay, cirkuna weli qaawan yahay, ayaa wiilashii ku kamidihi inta yara tilcay ay wahsiyey gasha. Markaasuu kalkii uu lahaa wuxuu isku riday xanuun aan dhab ahayn si ceelka iyo shubaasha lo'da uu uga nasto. Hawshii uu kaasi kalkaas iska jiraysiiyey odaygii cid kale ayuu ku jaaday, waxaase lagala haray hadal murti badanoo gadaalkii maahmaha noqday. Wuxuu yidhi, kallo aad ninkii diidow kii kalaba waa kan. Maxaa yeelay sidaan meel hore ku soo carabaabay, muddada labada kal u dhexaysa ugu badnaan waa saddex cisho oo qura. Sidaa darteedna mar walba iyada oo daalka kii hore aan si fiican looga nasan ayaa kii xigay soo gala. Waa tahay dhowr sano ka hor warbaahinta caalamiga oo tan af Soomaaliga ku hadashaana ay ku jirtaa waxay maalmo badan tabinaysay colaadii ka dhex aloosantay dalalka Ruushanka iyo Ukraina, taasoo sababtay jasiiradda moodda Kraimiya in Ruushanku la wareego dalkiisana uu ku darsado. Waa tallaabadii qaramada reer galbeedka ah ka caraysiisay markii dabara keentay inay Ruushanka ku soo rogaan waxa sanctionska lagu magacaabo ee laga wado ganaax diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Baryahaas ayaa waxaa magaalada Bruxell lagu soo gabagabeeyey si Ruushanka loogu tashanayay oo markuu xirmay go'aamo u daran laga soo saaray. Dabadeed, wariyihii Soomaaliyeed ee warkaa tabinayay ayaan maqlay isaga oo leh Maraykanka iyo midowga Yurub ayaa cunaqabatayn cusub Ruushanka ku soo rogay, taasoo si xun u saameyn doonta dhinacyada tabarta, bangiyada iyo guud ahaan ganacsiga dibadda ee dalkaas. Maxaan haddaba warkana ugu hakalay ee uu wariyuhu ku qaldanaa? Sida kii hore, isaguna wuxuu ku qaldamay adeegsiga ereyga cunna qabatayn oo ah mid aan jirin, kii uu u dan lahaana ka duwan. Ereyga uu wariyuhu u jeeday sida aan hagaagsanayna uu ugu dhawaaqay welina uu ugu dhawaaqaa wuxuu sax ku yahay cunaqabatayn ee cunna qabatayn maaha. Inkastoo loo malayn karo haddana meesha cunna kuma jirtee, waxaa ku jira cune oo ah dhuunta cunnadu marto oo u dhaxaysa afka iyo caloosha qaarkeeda sare. Magacyadiisa kale waxaa ka mid ah hunguri, dhuun, booc, xamag, jidiin iyo midaa kuwo kale oo hadda iga maqan. Sida kalfadhi waa laba eray oo la isku kabay kana kooban cuna iyo qabatayn. Waa eray afka dhowaan soo gal ku ah oo sidaan soo sheegay loo tumay inuu daboolo macnaha ereyga qalaad ee sanctioniska loo yaqaan. Marka la leeyahay dowlad hebelle waxaa lagu soo rogay cuna qabatayn, waxaa laga wadaa waxaa la go'aamiyey in laga hortoogsado inay hesho danihii dhaqaale iyo kuwii siyaasadeed ee markaas ka hor ay ku qabtay qolyaha cunaqabatayntu ku soo rogay. Mar kale, ereygu waa cunaqabatayn ee cunaqabatayn ma aha. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo tuugo. Waa inoo todobaadka soo aadan iyo kulan la mid ah hadduu eebba idmo.